barnaamijka afuri walaal oo ay iska kaashadeen ganacsatada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka jira dalka oo ay ugu horeeyaan shirkadaha Hormuud Telecom iyo Salaam Bank ayaa maanta waxa ka faa'iideystay 2600 oo ah qoysas danyar ah oo ku nool ilaa 5 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Gargaarka ayaa isugu jiray bur, bariis, sokor, saliid iyo timir lagu doonsiiyay qoysaska danta yar ee ku kala nool degmooyinka Hodan, Holwadaag, Wardhigley, Waabari iyo degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxaana dadka ka faa'iideystay ay ahaayeen qoysas danyar ah oo aad ugu baahi qabay deeqda maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxa hay'adda Hormuud Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo ka hadlayay xarunta degmada Hodan oo ka mid ahayd goobihii deeqda lagu qaybinayay ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay barnaamijka Afuri Walaal oo ay iska kaashanayaan guddi ka kooban ganacsatada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka jira dalka. Annaga soo gaarsiinay barnaamijkii qayb ka mid ah barnaamijkii Afuri Walaal oo ay bixiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, kaasoo gargaar iyo taageero lagu gaarsiinayay dhammaan degmooyinka ka kooban gobolka Banaadir, iyadoo horey loo soo gaarsiiyay 8 degmo. Maantana waxaa laga qaybinayaa 5 degmo oo kala ah degmada Hodan, Holwadaag, Wardhigley, Waabari iyo Xamarjajab. Insha Allahu Tacaala maalmaha soo socdana waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka kale ee dhiman. Horey waxaa loo soo gaarsiiyay degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Boondeere, Cabdicasiis, Kaaraan, Yaqshid, Helwa iyo Shibis. Maantana 5 degmo aan sheegay ayaa la gaarsiinayaa. Inta kale insha Allahu Tacaala maalmaha soo socda ayaa la gaarsiin doonaa. Taageeradan ama gargaarkan wuxuu ka yimid ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo ay qayb ka yihiin shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada kale intaba. Barnaamijkaasoo qabanqaabadiisa ay leedahay ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo gargaarkan dadkan la soo gaarsiiyey. Aan rajaynayna inay yihiin dad degmo kasta dadkii ugu mudnaa. Insha Allahu Tacaala sidoo kale barnaamijkan ma noqon doono kii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa degmooyinka gobolka Banaadir oo runtii ayagana juhdi iyo dadaal badan geliyey inay hawshan qabanqaabadeeda iyo imaatinkeeda dadkan isu keenitaankooda intaba. Waxaan rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala in xanuunka jiro oo caalamka dhan saameeyey dalkeenana ka jira oo ummadda mataqaana uu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa inta wax haysato inay gargaaraan oo garab istaagaan inta u baahan in la gargaaro oo la garab istaago. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Galaambi oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijka Afuri Walaal loogu talagalay inay ka faa'iideystaan 10,000 oo qoysas danyar ah, kuwaasi oo ku kala nool 17 degmo ee gobolka Banaadir. Ilaa 10,000 oo qoys ayay noqon doonaan insha Allahu Tacaala dadka loogu talagalay deeqdaas ganacsatada ugu talagasheen ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan rugta ganacsiguna ay soo abaabushay oo isku keenidooda ay lahayd. Aad iyo aad degmooyinka guud ahaan waa u mahadcelinaya gobolka Banaadir sidaay hawshaas inay qabsoonto ay iskugu taxluujiyeen, gaar ahaan maanta degmada Hodan oo aan joogno gudoomiyaheeda Cabdixakiin. Runtii hawl qurxoon iyo dadka aan isleenahay dadkii mudnaa ayuu soo aruuriyey dadka muxuu ahaada u baahan ama baahiyaha gaarkaa qaba ama ay ka muuqato duruufta oo hadda degmada maanta badarka loogu qaybinayo. Waxaan leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay, ayagana Ilaahay ha ku anfaco. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in deeqdii guddiga Afuri Walaal ay soo gaarsiiyeen degmada Hodan ay ka faa'iideysteen dad danyar ah oo ku nool degmadiisa, kuwaasi oo si aad ugu baahi qabay. Deeqdii aad ugu talagasheen degmada Hodan oo 600 oo qoys ahayd in ay si dhib la'aan ah ay dadkii ku qaybsanayaan, in si dhib la'aan ah ay dadkii ay ula wareegeen inaad goobjoog nagala ahtaan marqaatina nooga noqotaan. Dadka qaadanaya waxaad u jeedaan dad duruufo kala duwan haysta inay yihiin, inay haween ay u badan yihiin, inay curyaamo iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay yihiin. Runtii waan idinka rajaynaynaa marar kalena saano kale noogu maataan haddii Ilaahay iraado. Annaguna waa idinka guddoonnay deeqdan dadka masaakiinta ee degmada Hodan aad ugu talagasheen. Barnaamijka Afuri Walaal waxaa horey uga soo faa'iideystay ilaa 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo isku geyntooda ka dhigaysa marka lagu daro 5 degmo ee maanta ka faa'iideystay ilaa 13 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo lagu wado in degmooyinka harsan iyana sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiiyo gargaarka. Hay'adda Hormuud Foundation iyo Salaam Somali Bank ayaa door weyn ka ciyaaraya barnaamijka Afuri Walaal oo ay iska kaashanayaan
ganacsatada gobolka Banaadir iyo shirkadaha ka jira dalka Soomaaliya oo ay aad ugu mahadceliyeen dadka danta yar. Zakariya Ahmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.